مصر يا سوماليا ايا سمين دونا دولتوس عيدن او سيكور دينكرا حيسة دا قبلكا مصر يا سوماليا ايا قوان كو غاري انا دولتوس ملتري او وداچيرا كو سميان سوماليا دولتوس كاسو اموغدا ميد موچين كرا انو سيكور دينكرا حيسة دا او دحيسة لبادة دل ايجا ما عدا عربتي ايتوبيا سيدا سراكيشة امان كو اوشاقين دا ناشنال دولتوس كان اولا فيلا يوين لقبتو بيشن ايا وحا كا قيب قادن دونا عيدا مادا دولكا عيركا ايا بادا ايا لبادا دل سيدا لغاسو حكتو إلا امان كا قبلكا او كدو مصر لكن سيدا وحا يكا قاب سدين انا شاعيان تاريخ دا دولتوس كا مدادو وسعان ايو ايا ترادا عيدا مادا خلوك تالي اما كا قيب قادن ايا دولتوس كو وحو ديري دونا فرين عاد وكو سابسن sida ay inooga go'an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya waxay macnaheedu noqon doonaan wax ka badan kaliya dhoolatus dagaal ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha amniga ee dalka Masar warka ku saabsan dhoolatuska wada jirka ayaa soo baxay maalin uu kadib markii Masar ay sheegtay inay qoraal u dirtay golaha amniga ee qaramada midoobay iyadoo ka hortimid siyaasadda halka dhinaca Ethiopia ku aadan biyaxireenka Ethiopia Masar ayaa diiday inay Ethiopia ku sii socoto dhamaystirka dhismaha biyo xireenka iyo buuxinta kaydkeeda iyadoo aan lagala tashan dhinaca Masar. Masar iyo Ethiopia ayaa muddo 10 sano ka badan ku muransana dhismaha biyo xireenka weyn ee Nile, kaasoo ay Qaahira sheegtay inuu hoos u dhigayo saamiga muhiimka ah ee ay ku leedahay biyaha Nile. Masar ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay u sheegtay inay talaabo ka qaadi doonto haddii ay Ethiopia sii wado buuxinta biyo xireenka. Masar ayaa sheegtay in dal ahaan ay leedahay xaq ay ku qaadi karto talaabooyin lagama maarmaan u ah xaqiijinta bilqabka biyaheeda sababo la xiriira biyo xireenka ay Ethiopia ka dhistay wabiga Niil. Xukuumadda Qaahira ayaa arrintaas ku sheegtay warqad ay u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay taasoo uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Wasiirku wuxuu ku sheegay warqadaas loo qoray gudoomiyaha golaha ammaanka in Masar aysan si buuxda u aqbalayn siyaasadda go'doominta ee biyo xireenka. Sidoo ku xusan warqadda 26-kii August ayaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu shaaca ka qaaday buuxinta koowaad ee heerka shanaad ee biyo xireenka iyo howlgelinta mishiinada marwaxadaha waaweyn ee 3-4. arrintaas ayaa Masar ka caraysiisay waxayna ku tilmaameen tallaabo sharci darro ah oo Ethiopia ay iskeedu qaaday. Dowladda Masar waxay qoraalka ku xustay in Masar ay gebi ahaanba ku tiirsan tahay biyaha wabiga Niil, waxayna ku tilmaantay buuxinta Ethiopia iyo biyo xireenka inay taabanayso jiritaankeeda. waxay intaa ku dartay xukuumadda Masar inay diyaar u tahay inay isticmaasho xaqa difaacidda iyo ilaalinta xuquuqaha iyo danaha Masar si waafaqsan cahdiga qaramada midoobay. Masar ayaa warqaddaas aadka u adag u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay kadib markii dhinaca kale ay xiisad ka soo laba kacleysay geeska Afrika, taasoo la xiriirta ciidanka ay doonayso inay Masar Soomaaliya keento. Keenista ciidanka ayaa daba joogtay heshiis militari oo ay wada gaareen Soomaaliya iyo Masar. Laba diyaaradood oo ah kuwa militariga oo ay Masar leedahay ayaa usbuucyadii hore gaareen Muqdisho, kuwaas oo siday saraakiil iyo qarab militari, laakiin wax sharaxaada oo intaa dhaafsiisan lagama bixin. Xiriirka Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa xumaaday tan iyo markii xukuumadda Addis Ababa ay heshiis is-afaham la saxiixatay Soomaaliland horantii sanadkan. Khilaafka biyaha wabiga Niil ay isku hayeen Ethiopia iyo Masar ayaa bilowday 2010-kii. Wabiga Niil ee buluuga ee ku yaala buuraleyda waqooyiga galbeed ee Ethiopia, halkaas oo 85% ay ka soo qulqulaan biyaha wabiga Niil. Masar waxay sheegtay in Ethiopia ay mashruucan horey u sii waday iyadoo si buuxda isaga indhatiraysa danaha iyo xuquuqda dalalka hoose iyo ammaankooda biyaha. waxaa kaloo ay ku dooday inay 200%-kiiba hoos u dhaca biyaha wabiga Nayl ay keeni karto inay lumiyaan ku dhowaad 200 acres oo u dhigma 81,000 oo hektar oo dhul waraab ah. dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu ogaado sida uu biyo xireenku u shaqeeyo, in la go'aamiyo inta ay la'eg tahay biyaha qulqulaya
إلى السودان إلى مصر أيا بربري بشي ديسمبر إلا سو دافي مرنكا وبيغا نيل أيا لغا يابا إنو سيوان أكسن ودحموق دا سوماليا وحنا تاسكا ديجي دكتر حسن كنيتشي وهم مولاها معت كهون انترناشنال انستيتيوت فور استراتيجيك ستاديز وحنا كيري كارتاين إثيوبيا إلى مصر أي كردشان علاد هوسي أو دولديد حدي عيدان مدودو أي كوكولمان حدود كا سوماليا ودا هذا اللا حلو قرر ديني ومرر بادان داعي ايا نتيجة لعانكو صودا ماضي وران تي بشي اللولي يساندك اللباكم كوبي اللباتانكي قولها امان كي قرامدن بدوبي ايا سادح دادال يا مصر إثيوبيا يسودان او قباقي اني ميسك ودا حاجوت كالوغو صولاب كادي مركي اي شاقين وايين دادا اللا حلو قرر دين لها مرايكن كي ينبدو وغا افريكا وحا يسكو ديين اني دين عيادو مورن كوبو لحيو اي دحدا حاديان بلسه أريمها سيامة دادالة داسي مرادال منقن.